qodobka koowaad waa soo dhaweynaynaa, waa qodobka ku saabsan ergeyga gaarka ee Afrika ee nagala shaqayn doona arrimaha doorashooyinka. Sidaa la wada socotaanna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ka codsaday madaxweynaha Midowga Afrika, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Congo Democratic Republic of Congo, Felix Tshisekedi, inuu African Union ku ay u soo diraan ergey gaar ah oo kala shaqeeya hirgelinta xeerkii jahaynta doorashooyinka ee baarlamaanku soo saaray 12-kii Abriil ee shacabka Soomaaliyeed siinayay codka iyo matalaadda buuxda ee dimuqraadiga. Waan soo dhaweynaynaa in golaha nabadda iyo ammaanku ay ayideen soo jeedinta madaxweyneheen, laakiin waxaan dareen ka qabnaa laba qodob oo kale. Qodobka aan ka qabnaa waxa weeye, waanu dareen ka muujinaynaa iyo su'aal, golaha nabadda iyo ammaanka Afrika ee loo yaqaano PSC, Peace and Security Council, wuxuu cambaareeyey go'aankii golaha baarlamaanka Soomaaliya ee 12-ka Abriil ee ku saabsanaa in dalku aado doorasho qof iyo cod ah iyo matalaad shacab oo dhammaystiran. Ma jiro urur caalami ah ama urur goboleed oo sharciyan cambaarayn kara go'aan baarlamaan dal madax bannaan. Arrintaas waxaan u sheegaynaa inaanay ahayn sharci iyo dhaqan dowladnimo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ma soo dhaweynayso cambaaraynta. Qodobka kale ee isagana aanu dareen ka qabna ee aanu rabno inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaagno waxa weeye arrinka ku saabsan ciidamada qalabka sida. Qodobkaasi waxaan u aragnaa mid niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya, inkastoo qalbigoodu yahay qalbi xadiida oo aan marnaba ka tanaasulaynin difaaca dalkooda. Haddana qodobka ka soo baxay Peace and Security Council-ka Afrika wuxuu u muuqdaa qodob niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay in loo soo jeediyey ciidamada nabad ilaalinta ee u jooga dalkeena AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Ciidamada AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya waa arrin runtii la yaab leh. Arrinkaasi kow waa sharci darro, mar labaadkana wuxuu si cad uga hor imanayaa mandate-ka ama waajibaadka shaqo ee AMISOM oo ku cad qaraarka golaha ammaanka Security Council-ka United Nations-ka ee tirsigiisu yahay 2568 ee soo baxay 12-kii March 2021. Security Council-ka ama golaha ammaanka qaramada midoobayna waa hay'adda ugu sarreysa ee sharciyada dunida. Soo markaa kan Afrika wuxuu ka hor imanayaa kii weynaa ee Security Council-ka oo aan waayidsanahay. Wuxuu kaloo ka hor imanayaa qorshaha Soomaaliya ee mas-uuliyad kala wareegidda ciidamada AMISOM. Sida la wada socoteen, ciidamada Soomaaliya labadii usbuuc ee soo dhaafay waxaa ku arkayseen inay mas-uuliyaddii kala wareegayaan AMISOM. Somali Transitional Plan STCP oo soo baxay Febraayo 2021 duniduna ogtahay, dalkuna ogyahay, ra-iisul wasaaruhuna saxaxay, ayay qorshahaasina ka hor imanayaan. Mar saddexaadka waxa ay gef ku tahay sharafta qabka iyo haybadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Askariga Soomaaliyeedna ma aha askari waxaa loo sheegi karo xitaa. Arrinkaas golaha nabadda iyo ammaanka Afrika uu soo jeediyey wuxuu taageero iyo hiil u noqonayaa culayskana ka qaadi karaa ururada argagixisada ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed habeen iyo maalin dagaalka kula jira. Yaa ka dambeeyey warqoraalkan? Warqoraalkan waxaa dadaal badan ku bixiyey labadii waddan ee aanu sii sheegnay Khamiistii, waa Kenya iyo Jabuuti. Kenya lama yaabanin oo waa hore ayaanu culaaqaad kala qaadanay. Nin baa waxaa la yidhi, ninkii hebel baa ku caynayay, wuxuu muxuu caayaa col baabanu nahay inaa cultiin hadduu ku caayo isnaad.
كينيا لما يابنين وحان يسكوها إننا شعب كصوماليات ووقيهين ووكيس كبادة وإليهين كتناسول بدينا أنقونا عن لأن هاي كتناسول مينو وواهو ديمان إنا دول كيكا منايا هاي رنتي قانونيا أما شرعيا أما كومن سنس مسكحا هامبا دل أن سيدا يسوهاينا وأن محكمة سلاشرنا إنو تفتره كان نقضو فاقدا دارما هايك دل أن سيدا يسوهاينا وحجير كي كلا قوصرني وأن محكمة سلاشرنا إنو تفتره كان نقضو استدمنا دا أرما ها صوماليا لكي قاحد لغي وأن نصيب دار رنتي بركال لما بيا بنين يك وضيفا لكن حلا يابك اللي وحوهي دولة دو جبوتي وولي كتاقن ciidkii aan uga digney 4 bilood ka hor kursigan maanta waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed u sheego kursigan maanta gudoonka golaha nabadda iyo amniga Afrika ee ku fadhida Djibouti xubnimada iyo gudoonka waxa lahaa Soomaaliya laakiin waan u deynay waxaan u dhimay walaalheen ha fariisteen Djibouti baan u deynay taasna rabnaa loo dhaqno Soomaaliya xaq u lahayd oo soo martay Djibouti Soomaaliyeena wali ma qabo kursiga hadana kalsooni iyo walaalnimo aan nidaamay idinku sii wata markay taasi dhacdo markaa maxay ku xasuusinaysaa aniga waxa xasuusay shakhsiyan gabaygii dhawdan ee garnaqsi 1974 ee geedku koray baan kan bari gantaalayay إلا أنتي قويني أنقع الكيموداي قعنتي مرودي أن كان قلب كسيداي إسنا قوس لباح يقول ريدان قع الكيموداي نين كان بورتا قولا دا دير أنكو قارسي يكون تيدا يقول عليني أنقع الكيموداي هل كاو دافي مايو شعب كصومالية دانو ديني يا سببتا يا شوابتا يا سؤاشا واي ما ينان كيالين dowlad Soomaaliyeed in kursi ay fadhido lagu dhibaateeyo walaalihiin Djibouti nafa aan ugu dambeyn waxaan wadamada Afrika ugu baaqaynaa inay kala wada shaqeeyaan inay ka wada shaqeeyaan nabada amaanka iyo iskaashiga qaaradooda mushkiladoodana ku xaliyaan xeerarkooda iyo xadiyadooda degsan waxaan si cad u sheegaynaa Soomaaliya inaan kalsooni ku qabi doonin shirar lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo ay gudoominayaan ama ka talinayaan wadamada aanan heshiiska ahayn taas oo uu ogolaanayo qodobka 12aad ee protokoolka golaha nabadda iyo amniga oo kan laftiisa oo si cad u sheegaya in aan meel looga soo wada jeesto go'aan laga qaato wixii waxyeelaya madaxbanaanida dal Afrikaana markay soo farantiga madaxbanaanida iyo qaranimada tagto axdiga ku qoran protokoolkiisa gaarka ah ee ku sii qoran golaha ka tirsan midowga Afrika ee amniga iyo nabadu wuxuu sheegay in meel looga soo wada jeesto si loo ilaaliyo madaxbannaanida dalka in baarlamaanka lagu xadgudbo ciidanka lagu xadgudbo qaranimada lagu xadgudbo yeelimay laakiin waxa soo dhaweeyayna go'aamadii ka soo baxay golaha amniga qaranimada midoobay in lagu taageeriyo dowladnimada Soomaaliya waxaan ayidayna wadamadan saaxiib ka nahay oo ugu horeeya dalka Mareykanka oo hiile iyo hoob la garab taagan dalka Soomaaliya waxaanu garab taaganahay qof kasta oo abaal noo galay waa garab taaganahay waanan ognahay qof kasta oo gaf naga galayna waa ognahay shacabka Soomaaliyeedna waxaanu la hadlaynaa inay ogaadaan marxaladda dalku marayo iyo in xukuumadu dadaal ugu jirto sidii loo hanan lahaa madaxbanaanida iyo qaranimada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account ka kulahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account kaaga iyo Mastercard kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa
لعاق اياد كد دلبان كرتا اسحاب تابا اما واد او غولان كرتا لعاق لغا سو دلبادي دقاق لعاقا هاگان واد كلاسو عن كرتا غان عسياد وحا اي ليهين اب او غارا او اي كلاسو عن كران حوكتا لعاق بحنتا معا ميشو دا انتا اي انكا بادان با كهل ابكا Premier Wallet او كلاسو دق حدا Play Store